idiin sheegaa qodobka 3 baa idiin sheega okay saaka barnaamijkii ku saabsanaa culimadeena gaar ahaan sheekh Umar ya hadalkii ugu weynaa ee ugu jeclaa anoo wada jecel ayaan ka iloobay igama qorantoodo soo dhawaada khiyaaray magaciina ima soo baxaya maxaa dhacay barnaamij saaka ayuu la socdaa ee ku saabsanaa Umar iyo xeerta kale ee sida u hadashay ee ka waraayay iyo culimada Soomaaliyeed maanta waxaynu ku daraynaa saddex group oo ummadda hogaamiya faarax soo dhawow ninka ay ku qoran tahay sida daarood soo dhawow Bashiir Xirsi Muuse soo dhawow abti adkayso haddii aan ku leexdo familka odayaal dhaqameed culimo iyo siyaasi saddexaasaan taxliil barakaysan ku shubaynaa oo ugu horeeyo boqor burhaan iyo garaad kulmiye iyo suldaan cabdiraxmaan badiya reer jigjiga waxay ku faanaan meeshii ugu horeysay ee calan Soomaali laga taagay jijigay ahayd okay idinka noo sheega maanta aanu kala ogaan meeshii ugu horeysay ee sharafta Soomaaliyeed looga danqaday inaad noqotaan iyo in kale Ismaaciil soo dhawow Yusuf mucaarad iyo muxaafid ba saaxiibaynu nahay okay kii iska caytamay isaga waa fasaxan yahay laakiin ka caytamay laftiisa waan ka neefinaynaa waa dawo wuu neefsan marka haddaan ku daadiyo qoyskaaga la soco aan lafteeda qoyskayga khaaduka noolahana waan ahay marka ka daba geeya Umar laakiin waxa la socda odayaal dhaqameedka culimada siyaasiga ayaan qoys idaan ka gaadno aanu taabanaynaa fariintani waxay ku socotaa culimada Soomaaliyeed iyo odayaal dhaqanka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta saddexdan bulshadii Soomaaliyeed iyaga liqay sida mooska ayaa u liqeen inta Ilaahay asturay waa gaar saddexdanay bismillah saddexdan ayaan idinku cabirayaa kuwii ku wareersanaa CG-KDDG 3001 code saddexdanay meeqa ayaa burburka Soomaaliya ayaa lug ku leedahay aad ku leedihiin jamacaan baad ila hadlaya kii Ilaahay asturay waa gaar odayaal dhaqameedkow sharaftii Soomaaliyeed meeqaad ka dooratay waxaad raamsato jeebkaaga okay siyaasigow meeqaad ka dooratay jeebkaaga iyo calooshaada okay culimoy meeqaad ka doorateen inaad kala raacdaan oo saddexdan qandaraas ee wada shaqayn ee haddana isnacab nin kastow bal soo qor oo sheekha ama dhaqameedow burburka bulshada intaad ku leedahay iyo inta maanta yawmal qiyaamah lagu weydiin su'aalaha intaana nimanka aanan ku leexan Umar baan u dhamaystirayaa sheekh Umar inaadeer saaka wixii aan ku waxaan ku darayaa ereygii ahaa arfarmaajo iigeeya maxaa ka dambeeyay ereygan sidiisa aan u jeclaa aniga farmaajo iigeeya anu waxaan lahaa war farmaajo ka jooga markii la dooranayay oo maxaa looga joogi waxa looga joogi Muqdisho nimankii reer unuka ee saddexdii oo nool saddexdii abgaal ee cagta dheera oo nool oo soo taagan oo ku guuldaraystay ma ogolaanayaan ku darkii abgaalna meeqalina hawiya ku guuldaraystay ma ogolaanayaan hadduu hawiya ogolaadana Muuse Biixi baa ku dirayo oo qabadsiinaya inuu ku guuleysan hadduu labadaa ka nabad galana waxaana aanan nabad gelinayn kab iyo laxda oo ay ka soo jeedaan garaad kulmiye suldaan cabdiraxmaan bade iyo boqor burhaan iyo odayaasha kale
burburka Soomaali qabyaalada Soomaali waxa keenay daaro baaritaan ku sameeyay waxaan jaamacadda cagaaran soo heshay ama khaaduunka noolaha waryaa keenay qabyaalad Soomaali daaro doqolka ugu badan waa daaro haddii ninka mareexan marra daaroodnimo lagu dili loo diidi marra siyaad barre dartii loo diidi haddayba uu ka nabad galo isaaq iyo hawiye iyo raxan weyn iyo jareer iyo inta kale ee Soomaaliya wuxuuna ka nabad gelayn kab iyo lax wuxuuna ka nabad gelayn Puntland haddana kii wacagta dheeraa ayay soo ijaarteen oo ammaan kaliya u baahan oo hal xaraf oo gobonnimo ah oo sharafa buuga ayna ugu jirin abtibe u yihiin kulanada kasakow abtibe u yihiin nimankii dhabayaco Ahmed Tuuke abtibe u yihiin okay haddaba anu halkaas taagnaa ka jooga laakiin maalinta intuu ku guuleysto aad eridaan baan anigu farmaajo aan ugu shubaya haddaba anigoo tixraacaya hadalkii Sheekh Umal horena waan ugu riday asbuucii hore doorashada waxaan ugu riday madaxweynaha maanta jira farmaajo codsiga koobaad reer jigjigow xuduntii Soomaaliyeed raganimadii Soomaaliyeed halyeyadii Soomaaliyeed meeshay ka dhasheeno markii Xasan Sheekh la dooranayay jigjiga ayaan tagay waan joogay waxaan baaritaan ku sameeyay odayaal dhaqameedka iyo dhalinyarada Soomaaliyeed kuwa qayla iyo kuwa iska sheekaysta ninkay wataan majority-ga waxay dooranayeen ay wateen Xasan Sheekh waxaan baaritaan ku sameeyay jigjiga tolo marumba ilaa 30 sano ka maqnaaye jigjiga waxa lagu sheegaa Soomaali jacayl bal maanta maadaama aad joogto oo la kulantay madaxweyne dooranayo fiiri inay jigjiga qabyaaladii baratay in kale kulligood waxay doorteen majority-ga boqolkiiba 90 nimankaasi waxay ugu shubeen Xasan Sheekh maanta Xasan Sheekh ma ugu shubeysan okay jacaylkii Xasan Sheekh iyo gobonnimadii iyo sharaftii aad u dooranayseen maanta waxaan idinka rabnaa jaamacadda cagaaran reer jigjigow doorashadii lama rabo inay la qabto yaan rabin hawiyaan rabin qandaraas qaatahan rabin intaa waxaa ka sii daran labadan kablalax Axmed Madoobe iyo Deni ayay u xaniban tahay gobolladii kale ee shanta ahaa labada mooyaane sharaf bay mudan yihiin way daaleen nabadoonay noqdeen waxaa dhiman booskii reer jigjiga Suldaan Cabdiraxmaan Badeen iyo Garaad Kulmiye waxaad tiraahdaan ood ku celcelisaan oo hawshii reer jigjiga aad gabdeen annagu waxaan u xilsaaranahay waxaan nahay duq Soomaaliyeed anagu waxaan nahay suldaan Soomaaliyeed anagu waxaan nahay garaad Soomaaliyeed shaqadii reerkan lahaa reer aadan turaabkan lahaa aad ka soo jeedo yaad u qabataan may haddaba booskii u fiicnaa maanta shaqada aad u hayseen Soomaali booska u fiican raganimada u fiican waxaan rabaa Suldaan Cabdiraxmaan Bade iyo Garaad Kulmiye intay soo duulaan inay boosaas yimaadaan oo boqor Burhaan iyo odayaal dhaqameedka kale idinka odayaal dhaqameedkii Soomaaliyeed wata hadda fiiri saddexdiinan waan tilmaamay uun odayaal dhaqameedka Soomaali ee jigjiga jooga oo dhan qoys kasta suldaankiisa garaadkiisa malaaqiisa soo kaxaynaysan waxaad ka soo degaysaan Garawa waxaa soo kaxaynaysaan Burhaan oo sii diyaarsaday odayaal dhaqameedka Puntland jooga xamar baad imanaysaan idinka wakiilka ah ila bariga horeba idinka na xukumi jiray ummadda Soomaaliyeed idinka xukumi jiray odayaal dhaqameedow labadaan nin kolka u horeysa waxay nijaaseeyeen iyo dhibkay u geysteen labadaan nin ayaa xaal iyo xumayn dawladda Soomaaliyeed ka siinaysa okay waa Garaad Kulmiye iyo Suldaan Cabdiraxmaan Bade oo odayaashii Soomaaliyeed kuwa xitaa afka ormadu ku hadlaya Soomaaliga waa soo kaxaynaysa okay Garaad boqor Burhaanna
puntland inta odayaal dhaqameed jirto oo dhan daaroodow doqon ma dhale gabadhii tiri ee dhabayceen adeertay ahayd lafeedii hal la baadho hadday waqtigaas ay run sheegaysay kolley gabadha dhabayc maxaad ka fiiri kuwa maanta danile waa fariid ama axmed madoobe kuwa iminka ii soo qorayay axmed dani waa fariid gabadhii daarood ee tiri daaroodow doqon ma dhale xabaasheeda ha la soo baadho ama beeniya ama soomaali doqon kalaba male haddaba si aad soomaali u badbaadisaan jigjigaay saad muqdisho u badbaadiso madaxweynaha rafaaday iyo madaxweynayaasha gobollada kale ee rafaaday xaal iyo xumayn siiya hawshiina kala wareega axmed deni iyo maxaan ku idhahda axmed tuke iyo deni daan dhagax halkaasaa laga maarmaa idinka ayaa gobolkii matalaya taasi waa hal shaqo saddexdii gobol ee farmaajo la shaqaynaya soomaaliyeed duco iyo shahaado sharafna siiya taa waxaa dheer garaad kulmiye iyo cabdiraxmaan bade suldaan cabdiraxmaan bade jigjiga waxaan mar kasta aan ku ducayn jiray ama aan idiin soo diri jiray ama nin kasta oo reejiya aan kala doodi jiray niman yahow nin jid waaqa absamo ah oo jigjiga jooga yuuna madaxweyne dooranin yuuna qabanin laba jaga iska ilaaliya hoggaanka nabadgelyada cabdullaahi toobi beriga waxaan oran jiray kasa hoggaanka nabadgelyada ee ogaadeenka laynaya ha qabanina soomaalida kalena ha kula talina laba jago ogaadeenka u daaya tuu taliba hoggaanka nabadgelyada ee wax laynaya ee axmaarku dirsanaya ee dadka qalaya iyo madaxweynaha jidwaaqow iska daaya meelaha kale ku ekaada soomaalida kalena kala taliya ilaa ay onlaf saaxiga keento ama soo xareeya onlaf yani oran jiray ama aan jeclaan jiray ama ku ducayn jiray berigaan idin imid cabdullaahi toobi hoggaanka nabadgelyada ahaa okay in badan baan kala sheekaystay ma aana jeclayn waxaana ilaahay ka bariyey in ilaahay keeno khayr uu jagada uga qaado waxaan ogahay doqonnimada meesha taalla iyo dulliga meesha yaalla haddii ay walaalkiin doqonkaa qaban weydeen haddaad qaban weydeen haddaba kuwa dil ha ku biirina okay iyagu ha isdilaan maalintay soo xarooto oona laf maalintaa hunguli raadiya maxaan idin lahaa waxaan ogahay doqonnimada meesha taalla haddaba soomaali labada magaalo ee ugu weyn ee ugu soomaali jecel waa muqdisho iyo jigjiga haddaba labadan baan walaalaynayaa okay waxaa ku taalla sayid cabdillahi taaladiisa waxuu ka yimid jigjiga waxaa ku taalla axmed gurey waxuu ka yimid jigjiga waxaa ku taalla xawataako xagee ka timid jigjiga okay ama maxaan ku dhahaa xitaa kuwa kale ayaydood ama awoogood baa ku dhashay halkaa maxaa caddaynaysa inay sharaftii soomaaliyeed halkaa taallo xudunteedii maadaama ay tahay labada magaalo maadaama aad idinkuna iminka beryahan bilowdeen unukaa jigjiga leh meeshan bay abgaal iyo jidwaaq ay walaala ka yihiin unukaa xamar leh unukaa jigjiga leh ilaa dulmidiin markaan bilowday ereygaan ugu nacebahay inuu soo qoro ama nin jidwaaqaan ka maqlo ama doqon jidwaaq unukaa jigjiga leh okay haddaba maadaama aan saa idiin jeclahay xamar baan ka jeclahay laina xamar baan ku noolaan karaa laakiin jigjiga kuma noolaan karo okay xorriyaddaan jeclahay qalbigaan ka ahay xero gumaysi weeyaan laakiin waan ogahay inuu jecel yaallo markay si gaaraan labadan oday ee reer jigjiga aan ula hadlaya maayirka jigjiga ee reer unuka ee jidwaaq soo kaxeeya unuka jigjiga leh labadiinan odayaasha soomaaliyeed waxaa dheer iyagoo idinla socda oo idinla matalaya jigjiga iyo muqdisho baa mataano reer unukaa tihiin bah unukaa tihiin okay axlaam yaa soo dhawow jaamac adeer soo dhawow
reer unukaatihiin reer unuka sharciga aan u gooyo jid waaqbaan abgaal u gooyo abgaal waxaan leeyahay ilmaadeerayaal nimanka jid waaqee reer unuka isku tihiin bah unuka isku tihiin weligood madaxweyne ma aynan qaban dee jabhadda soomaali galbeed cabdullahi xasan wuu ka ahaa cabdullaahi bin alun xarsan wuu ka ahaa laakiin markaa madaxweyne ma ahayn yani intii madaxweyne la magacaabay gobolka bara saabka weli nin reer jigjiga oo gobolka madaxweyne ka noqdo maaragtay waanu ku faraxsannahay iminkan oon laf hadday heshiin weydo iska dayaan leeyahay hadday heshiisay markaan guraya haddaba sida idinka aan idin jeclahay ayaan abgaalow jeclahay abgaalow nimankan jid waaqee gobta ah ee walaalkood oo garra ayna gelin garra ayna ka bixin darteed aan ugu diidanahay ilmaadeerayaal xukun soomaali ilaa ay soomaali xalaal noqonayso idinku noqda kala bixiyaasha kala shaandheeyayaasha abgaalow 3 nin oo abgaalo oo madaxweyne ah oo nool oo taagan annagoo ku guuldarraysanay ma nin daarooda ku guulaysan oo mareexaana mahan unaka iskale halkaas buu dhibka hawiye ka taagan yahay war 3 nin baa tihiin oo isku reer ah hadduu ninkani ku guulaystay bal inta dariiqo idinka laftiina dhib baa jiray karkaa karsanaa waad ku guulaysan lahaydeen nasiibkaa siiyey qalbigaa xun badankiina kana qalbigiisa fiican ilaahay baa nasiibkiisa ka dhigay ilmaadeerayaal reer unukow abgaalow ilaa ay soomaali degto ama ilaa oo laydin doorto oo laydin yeedho xukun iska daaya waree jigjigow garaad kulmiye iyo cabdiraxmadow sharciga idiin yaalla iyo dhabaha ilaahay idiin sahlay eed madaxweyne aydan u rabin abgaal ka dhaadhiciya waa garaad kulmiye iyo suldan cabdiraxmaan ka dhaadhiciya oo waxaad tidhaahaan isku reer unukaan nahay bah unukaan ahayn badahabaa la oran jiray hooyadiin waxaa la oran jiray islaanteedii dhashay abgaal iyo jidwaaq waxaa la oran jiray dahabo naanaysteedana unukaa la oran jiray marka isku sharci baan maraysaa sharciga aad qaadeen iyo dhabaha iyo khayrka ilaahay idiin sahlay walaalkii walaalihiin uga faa'iideeya oo waxaad tidhaahaan sawma tihidiin walaala habargidir u daaya ilayn jidwaaq waa reero badar reero shar ma ah dee kuwa geelada waa gaar majority ka hadlaya abgaala reero shar ma ah laakiin iminka balaayada habargidir baa lagu bartay war maadaama aad isku bah tihiin xagga kale isku oday tihiin habargidir sida annaguba ogaadeen aanu ugu daynay inta jaamacadda cagaaran u wanqali ogaadeen iyo habargidir bismillaahi garamar baa loogu wanqalaya iska daaya abgaalow talada siiya abgaal hay soo sharaxdo horta nin abgaali soo sharaxin hadda kadibna marka sidaa loo murmo kala bixiyaasha ahaada okay odayash burhaan waxaan isagana leeyahay boqor burhaanow puntland waa meeshii soomaalidu ay kasoo bilaabantay xadaaradii odayaashii ayayooyinkan ayaa yaalla sharaf baan la rabnaa dhulka meeshaanu ka tagnay halkaasay ahayd halkaasaynu wada leenahay sharafteedaan ilaalinaynaa wanaaggeedaan ilaalinaynaa boqorkii daarood baa tahay boqorkii soomaali baa tahay ceeb aad u fool xun ayaa ummaddaad boqorka u ahayd gaar ahaan reer daarood ayay soo jiideen dowladda soomaaliya waxay ka socon la'dahay waa labada nin eed adugu ku hoos yimaada ee adugu boqorka u tahay okay ummadda soomaaliyeed ka qabo burhaano okay maadaama odaygoodii aad tahay ka qabo madaxweynaha puntland iyo madaxweynaha jubbaland boqor burhaanow ha noo aamusin odayaal soomaalida oday dhaqameed baa maamuli jiray waa laga maarmaa ha noo aamusin okay idinka oo dowladdiina la shaqayn doorashada intaas suldaan ee soomaali ee jirta xamar ha iskugu tagaan halkaa doorashadu intaasaba nagu filanba markaan idin leeyahay puntland soo kaxeeya war reer unuka reer maxaan ku raha abgaalo ama reer maxaan ku raha hawiyow idinkana malaaqyadiina iyo suldaanadiina iyo garaadadiina dee waa sii joogtaan xamar doorashadaba waxaa inoogu filan odayaal dhaqamaadkeennii halkaana idinka ha idinku wanqalno han idinku ducayno oo dembigaad ka gasheen soomaali
okay in ilaahay idinka dambi dhaaf marka halkaas waa laga maarmaa doorashada okay kuwa kale ay ku darayaan nin kasta oo Soomaali oo idaacad lahow okay odayaashu markay taa sameynayaan adigu magaalada xamar baad la dhaxmari makarafoonka okay farmaajo ma waxaad ka iloobay nimankan hawiye ee tartanka soo galay hawiya la hadlaya hawiyow kamarada sirta ah ee daacadda ah intaan baaray ayaa nin munaasab ku ah oo hawiya oo Soomaali maanta xukunka ay ku aamini oo farmaajo dhaama ma jiro hawiyow haydin gasho laba xaala kamid doorto iska badaaya gebigeedaba oo u daaya raxan weyn jareer nimankii isaaq ahaa ummadda kale u daaya oo ku wareejiya oo ducada qaata oo gogosha budfura idinka hawiyow haddaydan samaynaynin okay intan iminka mucaaradka ah khayra ugu roonaa khayrana kaarkiisi waa gubay khayra kuwa dambe ha soo galo okay ragan kale ninkan habeerki horta nimankan totally abgaal iyaga uma ogoli inaad caasimadii lahaataan oo saddex madaxweyne oo hal qabiil oo jira aad lahaataan iminkana ay dartiin dawladdu kursi aad rataan ay u gubato no waan diiday habeerkiina sada haddaynan wax maqlayn waan soo ogolahay laakiin cabdiraxmaan waxaa ku maqan far baa ku godan anu ilaahay yani markhaati ma hayo laakiin maxkamaddaan sugaya cabdiraxmaan maadaama tuhun jiro oo xeebtuu iibiyey laleeyahay cabdiraxmaan habargiire iska bedela nin kale keensada oo professora oo daacada oo ama sida intaa uu leeyahay farmaajo leh okay mursadow ninkan waa ninkii la shaqeeyay 3 sano waa diin baa waxa la yiri afka aan doo ku cunay caws ku cuni maayo dawladdu 3 sano amaanayay iyo 6 bilood inuu caayo mucaarad ku noqdo ama show off kulli kaartarkiisa meel badan jecelahay ninka la yiraaho khayre isagana banaanka ka hado Soomaali ma rabto ugu shaqeyso sanadka mursadow keensada nin kale oo professora oo tartanka gala ninkan abgaal lagu yiri sheekh Xasan Ali dawladda ugu kacsan haddii uu abgaal duca qaadanayn ha soo galo tartanka ha ka qaado tartanka farmaajo haddii uunan ducada abgaal qaadanaynin hadduu yahay ninkaas abgaal oo dawladda adu caaya tartanka ha soo galo tartanka ninka Soomaali uu geli karaa ninka soo nasiibka qaasa okay haddaba su'aashi ana u noqonaya ninka la yiraaho Sheekh Umal farmaajo iigeeya maxaa ka dambeysay umalow idaacad kasta oo Soomaali leedahay markay odayaashu taa sameynayaan idaacad kasta oo Soomaali leedahay gobol kasta hala dhaxmaraan makarafoonka masaajid kasta oo tukunayso jimcaha 5 salaadood markaa tujiso umal iyo culimada oo dhan nin kasta oo meesha tujiso makarafoonka markaa salaad tujiso wardalka todobada ramanka mucaaradka iyo farmaajo inuu dooranaa inta weydii anu taan baaritaan sameeyay oo nisriyo maxaa si ka ah cid dambe ka galin baa waxaan weydiiyay gurubyada aan sameeyay asxaabtayda kulli majority boqolkiiba 99 waxay rabaan farmaajo hadaba sida aan sameeyay qolka aan sameeyay asxaabtaan leeyahay idinkuna nin kasto culimo ah oo Soomaali ah oo meesha doon joog masaajidka ka tahay imaamka suldaanki khaliif alxamdulillah abti soo dhawow ma sha Allah jigjiga la hadlayay soo daawo filinkan odayaal dhaqameedkii aduna reexa maraa tahay fariintan u gee odayaal dhaqameedka suldaan khaliif alxamdulillah awow abti u gee kulmiye iyo cabdiraxmaan bade iyo salaadiinta adiguna muqdisho baa tahay soo hogaami soo kaxee fariinta gaarsi okay makarafoonka la dhaxmara masaajidka madrasada inta aqliga leh iyo inta aqliga lahayn war umadan intaynu aragnayaynu dooranaa farmaajo haday ku soo bixi weydo farmaajo iigeeya haday ku soo bixi weydo sheekh umalow
marka baaritaankan kuu sheegay wax kama jiraan hadday xitaa soo bixi weydo oo dadka la doorto waxaan rabnaa ragga professorada doctor cabdi ismaaciil samatar iyo walaalkii sheekh xasan cali oo aad dowladda u kacsan iyo professor kasta oo dowladdan dhaliilaya oo og in dalkii soomaaliya u dhammaanayso oo og kenya inay jubbaland la wareegayso oo og in bari la qaatay la iibsaday oo og dalkan inay u dhammaanayso qaaradda laga tirtirayo professorow marka bal waxaad ku ammaantay nimanka u shaqaynaya cadowga haynu aragno qaacidada CG-KD ayaan idin kala baraya waa jidadka jannada raac CG waa jidadka ilaahay jecel yahay ee runta ah ummaddu markay saa isku dhawaaqdo runta sheeg okay waxaan doonayaa saddexdan aan la hadlayo culimada iyo odayaal dhaqameedka iyo ninka siyaasiga ahow okay ummadda ma waxaad ku maamushaa ama waxaad ku baratay haddaad professor tahay ama sheekh tahay ma waxaad ku baratay quraanka kitaabka ilaahay waxaad ku baratay calooshaada nafta mise aqligaa ku baray inaad u khadmayso bii'ada dar ilaahay kitaabkan waxaad u haysataa in calooshaada aad ugu shaqayso culimoy calooshiina iyo dumarkiina aad ugu shaqaysaan okay mise inaad bii'ada aad ugu shaqaysaan haddii markaad quraanka baranaysay ee xadiiska baranaysay aqligaagu baranayay ummadda waad kala hagi hadday laakiin calooshaadu weliba inta xerowga oo dhan caloosha u baranaya kitaabka quraanka majority-ga wax yar mooyaane nin kastoo xerownimo soo maray oo Soomaali ah quraanka wuxuu u baranayay calooshiisa inuu ku shaqaysto inuu quraanka lawyer u ahaado inuu ku doodo baaritaan aan sameeyay culimada badankeeda carwakaasa nin kastoo culimo ah majority-ga inta aad ka shaqaysan tahay waxaad tiraa walaal ila dood adigoon quraanka soo qaadan quraanka sidiisu u macaan yahay waa qowlkii ilaahay xadiisku sidiisu u macaan yahay waa okay adiga oon kelmad quraan iyo kelmad xadiisa soo qaadin adeer ila dood majority-ga waa zero ummadda Soomaaliyeed dumarka Soomaaliyeed waxaan baaritaan ku sameeyay waxay jecel yihiin kuwa hinaasa kuwa duma kuwa xogaa khalkhala ayay culimada badanka jecel yihiin taa marka waxa marxaati ah oo ku abtirsanaya ninku inuu calooshiisa wax u bartay ninka professorka Soomaaliga ana waa clear waa arkaysa inuu calooshiisa naftiisu ay wax baratay oo aqligiisu wax baran waxaan doonayaa culimada Soomaaliyeed oo dhan iyo nimanka la yiraahdo ku wax bartay professorada inaan simple aan weydiino wartartanka soo gala haddii aan soo galayn ma hayno wax farmaajo dhaama farmaajaan dooranayna doorashada hal la ogolaado hal la qabto waxa kale oo doonayaa oo saakana wakaan aan arinta ka hadlay inaan ogaano Soomaali maanta meel xun bay ku noqonaysaa 30 sanaad ka cabanayseen 100 sano dambe ku noqonaysaa haddaan loo gurman okay waxaan doonaynaa nin kasta oo Soomaali ah qoysku doona ka dhasho professora in su'aashin ka jawaabo wardalku halkan u maraya ama kaale badbaadi oo na tuswax ama ninkan sharta iyo dhibka aad ku haysaan ka daayay dawladda ninka sana la ogaado wariya ma naftaada wax baratay mise aqliga wax bartay okay intaasaan ku soo gabagabeynaya hadalkayga wixii dambe gadaal bas la soconaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.